koox burcad kofur afrikan ah ayaa deegaanka hilipe ee magaalada cebton waxa ay ku dileen allaha u naxariistee muwaadin soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray daahir cali xuseen kana mid ahaa dhalinyarada soomaalida ah ee ka shaqeysata dalka kofur afrika marxuumka ayaa la sheegay xilliga ay dilayeen kooxda burcad ah inuu kusugnaa dukaan uu ka shaqeeyo oo ku yaala xaafadda samora morshal oo hoostagta deegaanka hilipe mid kamid ah soomaalida ku nool goobta uu falku si tukanka, i i ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda burcadaa sidoo kale ay dhac ka geysteen tukaanka kadibna ay goobta isaga baxsadeen ciidamo ka tirsan booliska magaalada kebton oo gaaray tukaanka uu falku ka dhacay ayaa la sheegay in halkaasi ay baaritaano kala duwan ka sameeyeen dalka koonfur afrika ayaa sanad walba waxaa si joogto ah loogu dilaa soomaalida ka ganacsata magaalooyinka dalkaasi dowlada soomaaliya gaar ahaana safaaradda dalka koofur afrika ayaan weli wax war ah kasoo saarin dilka muwaadinkan soomaaliyeed loogu geystay dalkaasi